إراد أهل ويدي يدو أو أي بحيين لعاكتا وسارة دا ماليادا هادا با واحا كتيرا عواشادا إيا سيقود شاقادا هاي أدا دن بباريستا إيا سي أي ديدا هالكن وحارونتا هاي أدا دن بباريستا بوليسكا سوماليادا إيا سي أي ديدا وحل الشقو قوبتنا ومشقول إلين كهرية حارونتا يقودها با واحا سبب دار لوغو تيرا سيدا قوفو لبوه للا ورقاد عدين إيسا إنو سن واحد بيادال كان كالين hadda warbixintan waxaan ugu kuurgalnay helista xaqiiqda cabashada shacabka ay ka muujinayaan hay'adan wax isdawmarin ama masmaasuq goobta shaqo ka jirta iyo qaabka loo bixinayo warqadaha cadeynta waa qofka shaqada loo fulinayo inuu dambi galay in kale mashquul badan oo jira iyo waqtiga shaqada loo qabto muwaadiniinta oo yar dadku waxay halkan yimaadaan salaada subax kadib waxna dadka loo kala hormariyaa sida ay u soo kala horeeyaan laakiin in sidaasi shaqada u fusho ma dhacdo sababtu waxay tahay askariga ilinka hore ee xarunta jooga ilaa iyo shaqaalaha kale ee shaqada gacanta ku haya waxay ka wada siman yihiin inay mudnaanta siiyaan qofka laaluusha ama lacag dheeraad siiya iyadoona wali uu joogo qofkii waqtiga hore yimid halkan mudnaan in shaqada loo hormariyo amintu goor ay tahay lixdii subaxnimo oo ay weheliso dhowr daqiiqo ayaan gaaray xarunta dambaarista si adeeg aan raba liigu fuliyo ahaa inaan helo warqadda caddaynaysa dambila'aanta laakiin dad badan ayaa hortubnaa iridka hore ee goobta shaqada kuwaasi oo saf ugu jiray inay galaan gudaha si adeeg ay doonayaan loogu fuliyo markii aan dhankay ka galay safka misna dhanka bidix ee safka waxaa taagnaa askari dadka u sheegaya in cidii lacag cadadeeda u dhaxayso $10 ilaa $20 dhiiba inuu u fudeynay gelista gudaha iyo goobta shaqada iyadoo weli ay taagan yihiin dadkii waqtiga hore yimid halkan hadalhaynta dadka banaanka jooga ee arkaya musumaasuqa iyo dadka la gudbinaya waa sidan inkastoo ay xusid mudan tahay in codadka aan idin soo gudbin doona ay yihiin kuwa ay raadiyo kulmiya si qarsoodi u duubtay kuno ya waawi ugu jira la dirayo iyadoo aan wato boonadii canshuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda haddana waxaan ku qasbanaaday inaan bixiyo lacag dheeraada si aan gudaha u galo dhammaan dadka gudaha ku jira waxay isugu jiraan dad wadadeeda oo kala soo maray iyo kuwa si caadi ah ku soo galay laakiin waa mar kale saf dheer iyo inaan jeebkayga adeegsado si dadkaasi la iga hormariyo waxaa ii muuqanaya wada shaqeyn iyo wada qaybsi lacagaha dheeraadka ee laga qaada dadkan loo fudeynayo hawsha laga soo bilaabo askariga iridka jooga ilaa iyo shaqaalaha gudaha ku jira waxaan gaaray goobta lagu qaada faraha waxaa laga qaada faro si aan u ogaado xilliga ugu sokeysa in heli karo jawaabta waxaan weydiiyey qofkii faraha iga qaaday wuxuu si hoose igu sheegay inaan mar kale bixiyo lacag dheeraada isla markaasina si degdeg aan ku heli doono codka soo socda waa muran dhex maray askari iyo qof loo adeegay balse weli shaqadii aan loo dhammaysan oo qabyo ay ka tahay waxa uu sheegayaa in 4 maalin halkan uu ku soo laabanayo diyaarinta warbixintan inta aan ku guda jiro waxaa ii soo baxday inaysan jirin hanaan kontrol oo buuxda oo qofka la marsiiyo ma lahan xafiisyo lagu shaqeeyo iyo qalab horumarsan oo hay-addani ay adeegsato maxaa cawaaqib xumo oo ka dhalan kara musumaasuqa jira maxayse kala socdaan guddiga maaliyadda golaha shacabka lacagahan dheeraadka ee shacabka lagu xujeeyo waa kana xildhibaan jindi oo ka tirsan guddigaasi adeer waxaan kala soconnaa musumaasuqa in general ee waddanka oo dhan buu haystaa imiin muqdisho oo dhan buu ka jiraa wasaarada oo dhan baa haysta laakiin specific su-aasha adi weydiisay waxaan ka warqabnaa waxaana loo keenay baaris ay soo samaysay xafiiska uu soo sameeyey antidhowraha waxaana noo sheegay musumaasuq fara badan oo baan meeshaas inuu ka jiro waan ognahay annaga soomaali baan nahay dadka aan matalno saasaan ahal iyo qaraabo iyo asxaab u nahay annagaa meesha tagno oo dadkanaga la tagno oo og xaaladeeda in lacag aanan ahayn lacagtaas rasiidka lagu qoray in la qaadana waan ognahay marka laakiin haddiiba iyadoo si official inta loo soo ogaaday oo antidhowri intuu soo ogaaday baarista intuu ku soo ogaaday khaladaadka uu soo arkay in aanan procedurkeedii la marinin guddiga maaliyadda waxa uga aadan oo kalentama jiraan waxa uuna aaday in hay-adihii ku shaqada lahaa oo antidhowraha uu number 1 ka yahay in lasoo gaarsiiyo baarlamaanka iyadana weli ma aynan dhicin guddiga maaliyadda waxyaabihii uu shaqooyinka badan ka qaban rabay u diyaarsanayna ka mid aheeday intii aan la kala dirin
marka aad arintaasan kala soconaa waana ognahay xaaladaasi dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira hay'adda dambaarista booliska Soomaaliyeed ee CID-da laakiin ujeedka warbixintani waxay tahay sidii ugu yaraan hoos loogu dhigi lahaa dhibaatooyinka jira dawladda Soomaaliya ayaa aqbashay in ahlu sunna la siiyo 30 xilibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee galmudug madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay in goor dhow uu qadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ila wareedii ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu ku amray in ahlu sunna loogu daro 30 mudane liiska xilibanada cusub ee baarlamaanka galmudug maadaama markii hore ahlu sunna ay ku doodeysay in 35 xiliban la siiyo wararka ayaa sheegay in hadda magaalada Dhuusamareeb uu shir uga soconayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wasiirka arimaha dibadda waa wasiirka arimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibri kuwaasi oo ka wada hadlaya dhismaha galmudug saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxda ahlu sunna ay kulan ka yeeshaan talaabada ay qaaday dawladda iyo in kulan uu dhexmaro madaxda dawladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb dhinaca kalena markii saddexaad ayuu maalin dib u dhacay shirka dib u heshiisiinta maamulka galmudug oo qorshe u ahaa in maanta oo arbaca uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka uu dib u dhacay isla markaana maalinta berri ah ugu dambeyn uu magaaladaasi ka furmi doono maanta ayaa qorshe waxa uu ahaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha deganada galmudug ay yeeshay warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in mar kale uu dib u dhacay shirka dib u heshiisiinta beelaha deganada galmudug waa markii saddexaad uu shirkaasi dib u dhaco waxaana lagu waday inuu furmo 5 bisha Agoosto ay yeeshay dib loo dhigay waxaana mar kale gudiga qabanqaabada ay cilaamiyeen 17 bisha Agoosto ay yeeshay sababahan la sheegay inuu dib ugu dhacay balse maanta ayuu ahaa qorshe in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta galmudug ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaana horay u jirtay in mid ka mid ah beelaha deg galmudug oo shir uga socday magaalada Hobyo ay dalbadeen in shirka aan la furin ilaa inta shirkooda uu ka soo gabagabobayo dawladda Kenya ayaa qarka u saaran in ay ka harto dacwada badda iyadoo culimada Soomaaliyeedna ay ku baaqeen in loo midoobo difaacida dalkeena iyadoo maalmo qor ay ka harsantahay waqtiga ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u asteesay in la soo afjaro muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya ayaa waxaa dalka aynu diriska nahay ee Kenya ka soo baxaya inaysan diyaar u ahayn tagista magaalada Hague oo 9 bishan lagu madalsan yahay inay ka dhacdo dacwada kama dambeysta ee badda xeerlaaliyaha guud ee dalka Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa isku raacay in la ceyriyo ilaa iyo 6 qareen oo Kenya u matalaya dacwada badda iyagoona maxkamadda caalamiga ee cadaaladda weydiistay in dib loo dhigo dacwada maadaama ay doonayaan in ay qaataan qareeno cusub oo caalami ah iyadoo ay iska muuqato in ciirinta qareenada Kenya ay kaga go'an leedahay in dib loo dhigo dacwada badda ay kalsooni dheexa aysan ku qabin ayaa waxaa arintaasi gaashaan ku daruuray dawladda Soomaaliya oo sheegtay in dib aan looga dhicinin waqtiga ay maxkamadda ICJ u qabatay dhageysiga dacwada oo ku beegan isniinta soo aadan xilibanada iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa ku baaqaya in loo midoobo qadiyada badda ee Kenya nagu haysato balse waxa arintaasi sidoo kale codkooda ku soo biiriyay culimada Soomaaliyeed oo sheegaya in ay waajib tahay difaacida dhul umadeed oo lagu soo duulay Sheikh Cabdul Xay Sheikh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee gardarada Kenyana bulshada ku baraarujiyay in loo midoobo doonista iyo damaca Kenya ay ka leedahay baddeena Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed badankooda iyo arrimahooda iyo qabiyadooda ay khatar ay galaan inay wax badan iska bedeli doonaan oo ay u midoobi doonaan ayagoo iska iloobay wixii ayaga ka dhaxeeya taariikhdana saas ayay ahayn jirtay marka ummaduhu markii ay waxyaabo kore ay yimaadaan ayaga ayaga u dhaxeeya way iska iloobaan afmaymeegan waxa la yiraahdaa walqor hooqo iyo walis walaabe hadii wax kore oo ummada yacni dib ku ah u yimaado wixii hoose oo dadka ka dhaxeeyay dib baa la isaga dhigaa waa la iska laabaa marka qabiyadan waxay u baahan tahay marka midnimo ummadeed maxaa yeelay dhulkan waa dhul yacni aan awoowyaashi kasoo gaarnay annagana loo sii baahan yahay inaan ubadkeenna iyo ubadkiisa aan uga tagno oo hal taako ka mid ah aanan yacni aan ogolaanin in la qaato adduunkana yacni waxba la isma siiye qof walba wixiisa xagaaga ilaashada qofi wixiisa ilaashan waayana waa la iska qaadanayaa marka arrintan waxay caddaynaysaa gardarada cad oo haddii la yidhi xataa halagu kala baxo maxkamadda caalamiga oo arrinta loo geeyo inayna waxba haysini markay aragtay ayaa waxay la soo baxaysaa marka carqaladayn iyo qalba meel u bood marka arrintaas waa arrin aad khatar u ah oo ay tahay yacni in aan loogu kala harin
sidii qadiyada Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliya loo difaaci lahaa. Warbaahinta dalka Kenya ayaa warineysa in Kenya ay qarka u saarantaa inay lumiso dhul gaaraya 100,000 oo kilometir oo square oo isan markii horeba lahayn.